السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lesson 5 يو مخارج الحروف. وحن عشر كينا ما انت عشر فيديو كينا انكو شرح دونا طرف لسان يحروف تيسا، رأس لسان يحروف تيسا، الشفتان يأفر حرف كصوبحان يو الخيشوم او عتكا قنضة ميم ينوز علينا عشر كيني شنات إيو شرحيني كتاب كتجويد كأه اللي يقان التجويد المصور وقري دكتور شيخ الأيمن سوي وحين كنت سوجوك سني عشر كيني حرف النون كهرية وأها لام مخرج كي كسوب أحضو أين سوى شرحني مات إن شاء الله بإذن الله الكريم وحين كبلا بينا مخرج النون وحين كصوب حنا هذين حسوسينه أقصى لسان يو وسط اللسان عرب كلهديسة حافتي اللسان عرب كلهديسة لنا ما أنت وحين كبلا بينا عشر كينا طرف اللسان طرف اللسان يو مخرج النون من طرف اللسان مع ما يحاذيه من لثة تحت مخرج اللام بقليل حرف النون وحك صبحا طرفك عربك انتي سهره يضو مكاسلو آدنايو من لثة اردك وحين وحي كهوسيسا مخرج كاللام بقليل وحي اي كهوسيسا وحا النون راعة او اقرة يدي حرف كلون واطما دونا عدكو كسو بحا غندا هل كونا كسو بحا من الخيشوم سنقرورك علمتنا وحي إلى هذان قيبتا أفكو إي قيبتا سنقرورك كسو بحي عدكا سنك كسو بحي إي عدكا أفكا كسو بحي مكمل إسكيهين مدبا ملكا كله أيو لما يسترع ومثلا حرف النون مكاد كودا واقعي سيد هداد سنك إسقضتي وحل أركا إنا بدكو هل ذكرين وعدكونا صوبحين لأن قيبتي سنك كصوبحي سيئيات حدي مكمل أي سكيهين مخرج كلياتنا ويحستا حرف النون وحن قلينا حرف كينا لبهد أوه را مخرج كالراء را وحي كصوبح ذا من طرف اللسان مع ما يحاذيه من لثة قريبا من مخرج النون حرف الراء وحي كسوط حدا طرف اللسان عربك انتي سهره ايو ماشا كبيغان او اه اردك وحي آد يدن او قدو ذهي مخرج كنون سو حرف اللام ايو نون يرى مخرج كو آد ي آد ايو اسكو قدو يه علمات قاربة حتى وحي قدو ذهن اينا سيان صدح ذا حرف اي لهذان هل مخرج بي كسوط حان isku dhawada ay isku dhawihin awgeed laakiin maadaama annagu aynu ku socono in aljazariya imam aljazarina harfu laam makhraj gooni u siiyay nuunka makhraj gooni u siiyay ra'na makhraj gooni ay leedahay marka ra waxay leedahay duna makhraj u khaas ah annagu wali ku sii jirnaa harfu ra markaad ku dhawaaqaysid ee carabkaaga darafkiisa intii hore aad eridka ku qabanaysid carabkaaga hareerihiisa inta darafka oo dhan intan hore oo dhan eridka xoog hagu ciriirinin haddaad ugu ciriirisid codkii meel uu ka soo baxa ma leh waxaa dhici karta marka inuu takraar la imaado eeraadi kaa gariirto ay noqoto arrrr ilaa meeshii baad ku xajisay sidaa awgeed culimmadu waxay yidhaahdaan ha loo sameeyo فجوة فجوة وضلول يد وصومر يقعدكو سيدة هاتا ميشان كأركينو ضلول كاس وإن هدود بنايسا مركات كودة واقسد حرف الراء وتلاهيد الرحمن ودلال كاس الفجوة دي وكوبنا نادو لماذا؟ لأن دلال كاس وحو سامحيا إنه عدكي
ومادام هريره اي كخدمين انو سو اوروريو ودرور كاس اسكو سو بيغو اي رااداادونا اي ماركاس نوقتو ميد كنديف اه ان اي سو نو نوقتو اي غرير اي يلتو ار انت اورن لهيد وا خطا تاسنا ما ان ان كا الىلينو ان فجودا ان وبناينو سو عدكينو وميشاس او سو مرو حرف الراء وحي هيستان ان شاء الله عشرة دينا سو سعدا بينو كو اركو دوناي مر لوينيو iyo mar la yareeyo raada la weynayo waa tan hadda midalan raadaas waa raadi mufakhamadahay maxaa ku garanaya raadeedu inay mufakhamadahay waxa u fiirsata carabka intiisa dambe waxa kaay naxam dhexdana u fiirso maxaa ku dhacay dhexdeena uu ka gotay soo marka raadadu weynaynaysid laba arimood baa lagu fahmaa in halkii dambe aad kor u qaadid dhexduna way gudnaanaysaa marka raad goorma la weynayaa sideed xaaladood ay raad weyntahay sideed xaaladood raadu waa raad weyn waxa kamid ah marka sadex haysto iyo marka doomo haysto midalan sideed xaaladood yaa raad weynaya marka raad weyntahay carabkaagu sidaas ay u ekaanaya ama raad yar tahay wa isku siman tahay dhexdeeda dan eegno intiida dambana kor uma qaadno oo makhraj weyn oo bannaan ayaa meeshan ku bannaan socodkii toos ayuu iskaga soo baxayaa iyadoo markaas meesha wax ay dhiba ay jirin laakiin labadooduba hadday raadu weyn tahay iyo hadday yar tahayba makhrajkeygu waa isla halkii inay darafka carabka intiisa hore ka soo baxdo iridka lagu hoos qabanayo daloolka fajwadana loo banaynayo socodka u soo baxo laakiin markay weyn tahay waa markay fadxa haysato iyo markay doomo haysato iyo xaalado kale oo marka la isku geeyo jamaac ahaan sideed xaaladood yaa raac la weynaya ama raac inta la yareeyo waa afar xaaladood waxaa ka mid ah markay kasrada haysato haddaan saas raac uga baxno oo darafka ka soo baxaysay ilaa hadda waxaan haysanaa xarfu nuun iyo raa oo carabka darafkiisa ka soo baxa waxay noogu soo biiray intaas makhrajka xarfu doo daal taa xuruuftaa saddexda ah hal meel ay wala galaan xarfu doo daal taa waxay galaan iyakuna darafu lisaan maca usuuli sanaaya alculyaa carabka darafkiisa inta hore iyo ilkaha sare fadhigooda ilkaha sare manbacuugu fadhigooga hoose ayaad ku qabanaysaa marka leedahay too daal taa saan sawirkaba aan u jeedno laakiin waxay ku kala duwan yihiin oo keliyaata xarfu too waa xaraf weyn oo isticlaa ah ama daal iyo taa waa xuruufta yaryar ee muraqaqada ah intaasun bay ku kala duwan yihiin mooyaan intaasna waa sifadii laakiin makhraj ahaan waa isku mid oo saddexdooduba meel ay wala galaan waxaynu u galaynaa makhrajkeenna ku xigo meeshaas horta waxaan ku soo dhammaynay darafkii haddaan meeshan ku soo koobno darafka darafu lisaan carabka intiisa hore waa saddex makhraj ayuu haystaa makhrajka koowaad waa xarfu nuun makhrajka labaad waa xarfu ra makhrajka saddexaadna waxaa isla gala xarfu doo daal iyo taa soo shan xaraf iyo saddex makhraj aan meeshaas ku haysanaa shan xarab iyo saddex makhraj aan meeshaa ku haysanaa intaasna kulligood waxa isla galaan darafulisaan darafulisaan laakiin waxay ku kala duwan yihiin meelaha dusha sare ay ka taabanayeen nuun waxay ka hooseysaa ma odhanay xarfulaam ama raa waxay u dhowdahay nuun doo iyo daal iyo taana waa carabka darafkiisa iyo ilkaha sare fadhigooda siiba waxay aad ugu sii dhow yihiin dhanxanageyna sare meesha yar kuuskuuska leh ayay u dhow yihiin ee dhanka ereka xigta meeshaas hadda waxaan galaynaa
رأس اللسان عربك عارديسة وحا قصوبة حماركاس ناشاسنا حرف الصاد ومخرج كي يجيهي سين يو زا ومنتهى طرف اللسان يو إلكها هوسي سكحدو ذو هوسي ومارك وجوه ريسي إنو تلمامينو ثنايا السفلى إلكها هوسي وروحاً سوما قليناون إلكها سارة إعرد كوغا يردن حنقة سارة لكن مرك وجوه رأي مخرج كلينات المامي الكه خاصة وحرف الصاد يسين يزاي حقوق الدمينة ولا على حاجة قالقة هديله قول أحضو مخرج حرف السين أم بصاد أم بزاء غير كصباحان هأرنين سين أرد كان تارصد الكه سرع مي نون كاميش أسجلا لأن وحن هركو أن قلنا أم بهرام صوم عنيني هذيل هذا حرف سين ساس بوقرمية وسين ييا ينون أو ككويها سو ما كان دواقيه سين حرف كي وقدم بيمحويها كل دواقي طبعا وحرف النون ما كان نون أيام مخرج كاس إردك وطبعا يا عرب كار أنت هراء يدويا أما سين هوس كسو هداي وحد كفهم سين هوس كسو هداي وحد كل دواق ده سين أو سكون له أو همزة أذكر رسيسي أس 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 عرب كاغو هوس أي سكفريا ماشا سكون كود الدنيا يعني حكا لي قنتهي عرب كاغ عارديسة الكهاغو هوس الكهاغو هوس سك حدود هوس يقنت أياد كوقبته أس أز أص ست حدود بقى سين صاد زاي ست حدود حدات كل واحد أو سخون كديكتي يعني هالميل مبي كفر السنة يعني سو حكا لي قنت أمريكا ست حدود حرف أو سلط جوجا مخرج كوب وحويان يعني. عرب كعارديسة الكهوسة سك حدود هوسة حتى وحين قلنا قبتين اللبات عرب كعارديسة وحويان حرف ظا يذال يو سا سدح ذن حرفنا وحي قلان عرب كعارديسة يو فولش السري عاردو ده قي قلان سدح ذن أرخينو حتى نقول دواغنو أو أث وعرب كعارديسة لبضى فولة هرة عاردو ذا أي يكون كصباحان هدان سوق ابن ماشن مثلا رأس اللسان عرب كعارديسة لبين قيبنينا يعني حكى لي قنتهي لبى مخرج أيا ماشاس كجرو مخرج كين كوبات وحرف الصاد سين يو زاي سو صدح ذا حرف وحي قلان عرب كعارديسة إلكها هوسي قنتو ذا أما حرف الظا يذال يثا يكون وحي قلان عرب كعارديسة يو فولش لوضا فولش سري عاردو ذا نعيشاس وحي نكو هيسنا لحرف يو لبا مخرج تاس اينا وقودة مادين حروفتي عربكا كسو بحيثي هيا بينا يا أخواتي ولا لها قالقة بل وحي أنصور ديگرني اي حروفتي عربكا كسو بحدا اينو جيب أنشلا ايقن هلكن يكيو أن آتي أدسو كوبينو نعم مركوغو هرس وحان سمعيننا الجوف لأنه هر وحان أصوى الشيغني شن ميالوض ومهيمة اي حروف تكسو بحال كو الجوف هداد حسوستان بوغي غلن كاغ هر وصوى قادة أدغنا إغلا شقي أنيغو ميشن كشقينا أدغنا بوغاغ سوى قبصو إغلا شقي يلا على بركة الله
جوف وميل فاروقة امسح حرف باك صباح سد حرف محيك الهايين ألف واو ييا نعم امسا مخرج بو هايستا هل مخرج بو هايستا هل كان مخرجنا ومحي هل كان مخرجنا ومحي وجوف وماشا مرن هنقول غيلاي أفكو أود حيسا وعفكو كسو بحيو أد أوران إسيد هاي نوكا وريقنو الحلق الحلق بهنغوريغا وحان سوى شاقني إنوكا كوبين هاي لحرف إيو سدح مخرج لحدي سحرف وحي هايين همز ونها عين وحا وغين يخا سدح مخرج أيوكا كوبين هاي لابد ما حيصل حريهين لابد هذا المخرج بيس لحيستان لابد أن المخرج بي وذاقان لابد أن كرنا مخرج أي وذاقان أقصى حلق أدنى وسط الحلق يو أدنى حلق أين قصوا قبني يكنا همز وها همزة وها وحين صار شغنا إن أقصى حلقة هاي يو ماشي وقنت وجوها سيسة إلا بدأ حرجة عتكا عين يحاء وهنقول غير حديثة إيو وحي إلا جهلا ماشي لا يرهدو لسان المزمار أما غين الخاء وأدنى حلق أو أحمد منطقة جذر اللسان إيو دان حنقة قيبتي سجل عسان صدح مخرجنا وي هايستان حروف تاك الصوب حدا عناها قيبتين وقدم إصدحات حويان اللسان ماشن آدي آد إلا إيغا ولا لها قاليغا ما دام عرب كوي هاي سيدير يطبان حرف أو هايستو طبان مخرجنا أو هايستو ماشن حوك إلا فيري إن شاء الله عرب قهرتا محن أقيبنا هاي أقصى اللسان وحين سيني حرفو لبا مخرج بو هايستا مخرج الكوبات مخرج كلبات وحين سيني حرفو قاف إيو كاف وحين أقوحية وسط عرب كدحديسة وحين سيني هالمخرج هل كان مخرج نوحة كصوبحة جيم حرف الشين يأذي أهي غير مادية وحين وحيقي حافة اللسان عرب كاردن عجريسة وحين سيني لبا مخرج مخرج كينا كوبات وحكا صوبحة حرف ضاد مخرج كلابان وحاكا صوبحان سيني حرف اللام وحينو بحيغا حا طرف لسان طرف اللسان وحينو سيني سدح مخرج كو لبا انسدح نعم مخرج كو مخرج كلبات مخرج كصدحات وحين نسينا حرف النون كو يرى يطا دال أنت شنتا حرفنا طرف أينو سينا وحين وحيقة رأس اللسان عربك عارديسة وحين نسينا ميشاس لبا مخرج مخرج كينا كوبات وحين سين السين يا صاد يا زاي مخرج كلبان وحقاتي حرف الظا يا ذال يا ثا شنتي قيبوت ان عرب كينا وقيبني عشر ذهني هوري يكيو كوبان واكوان حتى ماشي كوبي يلا كوان وكو قيبتي لبات سدح نمبر فور five شان تاس بينو قيبنا قيب بانغا مقون اللحات
qaybtaasna waxay qaadanaysaa halkan oo ah jadru lisaan iyo xanak allaxmi. Laakiin xuruufta carabka intan ay yihiin shantan qaybood aynu u qaybina. Waxaan is xasuusiinaynaa walaalaha qaaliga ah, dhegaystayaasha qaaliga ah, waxaan aad iyo aad isku xasuusinaynaa qaybtan oo ah xaafatu lisaan. Imise qaybood aynu u qaybinay? Kow, waxaan leenahay xaafatu lyumnaa, carabka dhinaca midig, hareerihiisa dhinaca midig. Xaafatu lyusraa, carabka hareerihiisa qaybta bidix. Aqsa alxaafa, carabka hareerihiisa meesha ugu fog. Adna alxaafa, meesha soke. Muntaha alxaafa iyo carabka hareerihiisa intan meeshuu ku dhammaado. Intaasina waa qaybihii ka koobnaa. Intan waa qaybuhu ka koobnaa carabka dhinacyadiisu. Soo waxaan xasuusataan 18 xaraf iyo 10 makhraj. 18 xaraf iyo 10 makhraj. Carabkii intaas baynu ku dhammayna. Naam. Hadda qaybtan, hadda aan soo galnay, labadaban usoo noqon doonaa, laana meeshan weli maynu gaarin. Saasaan uga booday noogu maran tahay, maynu usoo laaban doonaa. Halkana waa shafataan, labada dabnood. Qaybtan wax weeyaan alkhayshuum way noo maran tahay hadda, laakiin hadhowba insha allah aynu buuxinaynaa sidaan kuwii kale wax ugu qornay. Makhrajka alfaa waxay ka soo baxdaa carabku inoo dhammaaday. Waxaynu soo dhammaynay jowfkii, waxaynu kasoo hadlayn cunaha xalqiga, waxaynu soo dhammaynay carabka kulli hada min fadlillah. Hadda waxaan soo galaynaa dabnaha bushumaha, amba dabnaha sad u taqaanaanba, oo ah qaybteenii afraad, meelaha muhiimka ee xuruufta carabku ka soo baxaan. Dabnuhu waxay u qaybsamaan 2 makhraj iyo 4 xaraf. Duuduub ahaan haddaynu ku xifdino, makhrajkii koowaad ayuu hadda marka ugu horeysa meeshan inoo taalla, oo ah faa. Faa halkay ka soo baxdaa? Min baatin shafati sufla, dabinta hoose caloosheeda, iyo atraafi thanaaya alculya, labada foolee sare caaradooda ayaa dabinta hoose caloosheeda lagu qabanayaa, meesheeda jilicsan ee gudaha ku jirta. Af, fa, fu, fi, af. Hal makhraj bay kaligeed iska haysataa. Makhrajka labaad waxaa isla wadaaga xarfu waaw oo ah waawdii kayr madiyadahayd, baa iyo miim. Saddexdaa xarafna waxay wadaagaan labada dabnood. Sidee ku wadaagaan? Laakiin aan ku soo noqonno waaw kayri madiya. Waaw markaad ku dhawaaqaysid amad makhrajkayga raadinaysid, labada dabnood, labada faruuriyood, labada bushamood ayaad ku soo urunaysaa sida sawirka halkan kaaga muuqato. Biintimaami shafatayni ila alamaam maca irtifaaci aqsa alisaani. Weeyaan, labada dabnood ayaad hore usoo ururinaysaa. Carabkaaga intiisa dambena maxaa ku dhacay? Irtifaac, karayu u kacay. Aw, wa, wi, wu, aw, aw. Soo ururi dabnaha si uu makhrajku kugu qurux badnaado. Markaad leedahay aw, labadaadi dabnood maxaa ku dhacay? Way soo urureen.
labadii waa isticmaashay waawgu markaa xuruufta shafawiga weeyaan shafataanka ka soo baxa. Ama baa haddaad leedahay ab baa buu bii ab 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 maxaa ku dhacay dibnahaagii intibaaq waa isku xidhmeen shafateynkaagii barkoodba midba mid kale ayay ku daboolmatay. San hadda sawirka aan u jeedno dabnihii waa isku qabta. Ama miim iyadana biintibaaqi shafateyn labadii dabnood ayaa la isku daboolay. San sawirka u jeedno laakiin waxay intaas iyadu ay dheer tahay ay xarfuba ay dheer tahay codkii ayaa sanqaroorka tegay oo codkii markuu meeshan socday dabnihii xidhan markuu arkay codkii dibbuu iskaga noqday halkuu tegay sanka ayuu tegay. Ma xasuusataan xaraf caynkaasoo kale ahaa? Nacam, waa xarfu nuun. Nuunna waxay ahayd carabkii markuu ku xidhmay ciridkii hoostiisii qorafkiisii ayuu codkii dib u noqday uu sanqaroorka u baxay. Miimna sidoo kale labadii dabnood markaad isku qabatay uu codkii meel ka soo baxo waayey ayuu dib u noqday wuxuu tegay khayshuunka iyo sanqaroorka. Haddaa istiraahdid ku dhawaaq xarfu miim oo sukuunle mathalan waxaad arkaysaa in uu sanka dhan ku caburmayo leanna meeshu ka soo bixi lahaa codku ayaad xidhay oo sanqaroorka ah. Marka qaybtan afka iyo qaybtan dabnaha ka soo baxa iyo qaybtan sanqaroorka ka soo baxa way isdhammaystiraan sidii xarafkii kalen usoo sheegnay. Shafataanku waxay u qaybsamaan laba makhraj. Fa makhraj bay keligeed iska leedahay, miim iyo miim iyo baa iyo waaw oo ah waawdii madiyada aan hayn, leanna haddaad xasuusataan waawgii madka ahayd waxaan kaga imanay jowfka. Nacam, fa waxay keligeed hal makhraj u haysataa sababtu waxay tahay dabinta hoose unbaa la isticmaalay iyo labada foole sare caaradooda. Ama saddexdan xaraf ee kale waxay isticmaaleen labadii dibnoodba ama labadii bushumoodba waa isticmaalaysaa. Markaa leedahay labadii dibnoodbaa isku qabatay aw labadii dibnood baad soo ururisay, maadaama sidaa awgeed labada dibnood isticmaashay hal makhraj bay isla haystaan. Waa afar xaraf iyo laba makhraj ayaa meeshaas aynu ku haysanaa. Khayshuunka casharkiisan horta soo sharaxayaa, deen meeshan maran waynu usoo noqoni biidhnillaahi tacaala. Alghunnatun min xayfu kawnihaa xarfan, wuxuu ihi ghunnadu waa cod, codkaasoo ka soo baxa min alkhayshuumi ee tajwiif alanfi sanqaroorka ka soo baxa. Waxay noqotaa nuun iyo miim ay ghunnadaasuna la socotaa fii kulli axwaalihimaa xaaladaheega oo dhan ay la socotaa. Casharkaasna waxaynu ku qaadan doonaa buuri insha allah waxaa la yidhaahdaa azminatulqunun safxadda 307. Hadda waxaynu joognaa 302. Safxaddaas markaan gaadhno biidhnillaah aynu qaadan doonaa azminatulqunun waxa la yidhaahdo. Laakiin hadda waxyar baynu isku xasuusinaynaa, alkhayshuum sanqaroorka waa makhraj keliyaata weeyaan, waxaana makhrajkaas galaa miim iyo nuun. Xuruuftu ma galaan meeshaasi baydiyeenu ku qaldamin, xuruuftu boos bay iska lahaayeen aynu ku naqaano. Miimna waa xuruuftii dabnaha ka soo baxaysay, nuunna waa xuruufta ka soo baxaya daraf lisaan. Laakiin maxaa sanqaroor ka taga codkooga? Sawtka, sawtkooga ayaa khayshuum gala. Laakiin xuruuftaasi boos bay iska leeyihiin. Miim haddii lagu dhahda kay ka soo baxdaa, odhanmaysid khayshuum bay ka soo baxdaa, laakiin waxaad odhanaysaa ashafataan labada dabnood. Haddii lagu dhahdo nuun makhrajkeegu waa maxay,
waxaad leedahay waa darafulisaan carabka intii hore oo lagu qabtay eridka. Haddii lagu dhaahdo codkoogu halkuu ka soo baxaa sawdkooga qunada ah, waxaad leedahay khayshuum, marka waa sawdkooga oo quno wata ayaa wuxuu ka soo baxaa sanqaroorka. Sheekh wuxuu noo tilmaamay miim iyo nuuni markasta waxa la socota quno xaaladahooga oo dhan. Cashar la yidhaahdo azminatu alghunan ay noogu iman doontaa. Haddaan siiro degdega casharkaas aan isku xasuusiino, waa miim oo fadxa leh, quno meela socotaa, nacam, iyadoo kasra le ka waran, sidoo kale iyadoo dama le ka waran, nafsu shay, miim oo sukuunsan, iyadana quno meela socotaa, miim oo idgaam ah iyo ikhfaa iyo ikhfaa. Meesha waxaan kasoo booday miim oo shad leh, iyadaa buu horeyso, iyo ikhfaa, nacam oo ila socotaa, miim oo iqlaab ah, hadday xukunka iqlaab ay qaataan sidoo kale way haystaan. Hadday ikhfaa hadday yihiin idhaarna way yihiin. Marka meeshan hoostana walaasheedii kale ku qor xaaladahan oo dhanna, iyakana waa xaaladaha ay noqon karaan miim iyo nuuni ay soo geli karaan casharkan oo dhan insha allah hadhow bayn arkaynaa. Laakiin waxaa isku duuduub aan ka faa'iidaynaa miim iyo nuuni ayi xaalad kasta hadday ku jiraan hal mar ay quno ka maqan yihiin haba yaraateen ma jirto. Qunadaas baa kala level ah oo kala sarreysa oo kala waaweyn oo la yidhaahdaa azminatul ghunan, iyadaa kala sarreysa darajaad kale leh. Laakiin miim iyo quno oo bilaa miim iyo nuun oo codkoogu sanqaroorka aan tegin haba yaraatee ma jirto. Taas waa inaan horta aan ku baraarugsanaano. Saas baa soodkoogu uu qorno u yahay, uu khayshuum u yahay, way kala sarayaan. Hadhowba insha allah meesheedan ugu tagaynaa. Laakiin hadda waa inaan ogaano mar kastaba waxay haystaan uqunna oo min alkhayshuuma. Meeshaas baynu ku dhammaynay makhaarij alxuruuf. Insha allah casharkeena noogu xiga oo sifaatu alxuruuf aynu galaynaa biidhnillaahi.